dadkii ku xagaasinaya barbara deegaanka ahaa ee 41 degree kuleelka gaaraya dhididku indhaha ka gelaya ayaa iyagoo arkaya kiiniya lacagta intuu ururiyo qaaraan kiiniyaanka dhaamin loo eego reer Soomaaliland ay la qaybsanaya runtii waa arrin aad iyo aad yaabkiisa u leh nasiib darro shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoonta lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xagaaga iyo kulaylka ku samraya 10 sannadood waxaa lagu wargeliyey in toddobaadkani fasax yihiin oo la eryayo oo lagu qorayo waxa kale waxaa ka shaqeeya 13 qof oo muwaadini reer Soomaaliland ah oo ku dhawaad 10 sannadood ka shaqeynayay shaybaarka waxaa lagu maalgeliyey adduun gaaraya $1.7 million waxaana maamulkiisa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliland waaxda shaybaarka waa ilaha dakhli ama dhaqaale ee kaydka haamaha shidaalka uu ka soo galo lacagta iyo dhaqaalaha ay u aasaasan tahay hay'addaasi inkastoo musuqmaasuq hareeyey muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu waxa ay ku wareejisay si aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn shirkad ajaanib ah oo ay wakiil ka yihiin cid gaaro xukuumaddu ay siisay 1 May 2024 baa si rasmi ah loo wareejiyey shaybaarka haamaha shidaalka waxaa hadda u sarreeya nin kiiniyaana oo la yiraahdo CGR Ronaldo shirkadaas oo magaceeda la yiraah Inspectrate qalab cusub Soomaaliland may keenin maalgelin kumay samaynin kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka wasaaradda ganacsigu waxay ugu wareejisay si aan sharcina ahayn shuruud lahayn oo runtii tacajab keenaysa inta badan marka kambaniyada dibadda inagaga yimaada ay la wareegayaan institution waa inay jirtaa baahi qalab waa inay jirtaa baahi aqooneed waa inay jirtaa baahi xirfadeed oo loo baahan yahay intaa midna ma jirto markii la wareejinayay dekedda berbera waxay ogeyeen inay baahi jirtay oo ahayd in la gelinayo maalgelin laakiin maanta kaydka haamaha shidaalka waaxda shaybaarka shaqaalaha jooga waa dad xirfad leh khibrad leh shaqada ku filan qalabka yaallaana waa qalab awood u leh shaybaar kambanigu wuxuu leeyahay mow keliya tan magac laakiin lama imanin qalab iyo shaqaale wax kala toona celcelis ahaan waxay yimaada bishii 6 markab oo sida shidaal berbera waxaa laga qaadaa foostadii kasta $1 waxaana kasoo xarooda celcelis ahaan adduun gaaraya $300 wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga oo sumadeedu ahayd WGD03005R2024 oo soo baxday 9-kii bishii 6-aad 2024 ujeeddadeeduna ahayd sida loo qaybsanayo khidmadda shaybaarka shidaalka ayaa lagu caddeeyey in shirkadani ajaanibka ah la siinayo lacagta ka soo baxda shaybaarka shidaalka 700% halka qaranka Soomaaliland loo qoondeeyey in loo reebo 700% ma cadda sababta loo siinayo shirkadaasi iyo ujeeddada lacagta intaa leeg loo siinayo marka la xisaabiyo 700 ahaan waxay noqonaysaa kambanigaasi $300,000 markuu adduunkaasi yahay bishii in iyadu $210,000 qaadanayso walaada ka warraba qalabka inagaale shaybaarka inagaale shaqaalaheenni baa jooga xirfadda lahaa nimankii yaryaara baa intay yimaadeen oy berberi guri ka karaysteen oy magac la yimaadeen ayay haamaheennii iyo shidaalkeennii iyo shaqadii qaranku qaban karaayey 10 sanaba socotay ayay intii la wareegaan bay 700% iyagaa qalladood iyagoo jooga ugu dhacaysa macnaha jim fojer dadkii ku xagaasinaya berbera deegaanka ahaa ee 41 degree kuleelka gaaraya dhididku indhaha ka gelaya ayaa iyagoo arkaya kiiniya lacagta intuu ururiyo qaaraan kiiniyaanka dhaamin loo eego reer Soomaaliland ay la qaybsanaya runtii waa arrin aad iyo aad yaabkiisa u leh nasiib darro shaqaalaha xirfadda lahaa ee aqoonta lahaa ee muwaadiniinta ahaa
حجاج يكويل كسم رأي طبعا كان صنادل وحلقو رجلي أنت الضباط كان يفسح يجينا الأريا يقولوا قرا يو حكرا وحنا واحد عشان بارك أنا وحي ما نيجي ما أنت ببر من ديدا لماذا تشاني بوكينيا نسيب در شغالها سي عافمات ما يكون قبين فسح ديرادو كما يقبين العد ديرادو كما يقبين والولي لا حق قار كمدا أي كم كلا شغالي كوش غيريين أي دامج كريسي حقنا هو بتران كإناري إلا هاد ما تاني عرور لان مركي أي تيجي نخاتير تدبي دلو حلو عيني يو لوش عيني شغالة أي هيان إنا يسبب تطاي حق لمسين أو القول لمسين إذا يومؤوا وتاكين هناك سي تي آر رونالدو أيها لقد دور بذن منكي كوحيني يبالي كوحي ورا بالي موادرين تاس والله فصحيا شغادنا هو اللي إريجا تدبات كاراري تاسنا دعيسا كينيان بان اللي مريجي يكن بنيجا ترمينال أويلكا ما مراها يستانا وحارو مرينا يا إسابونا يوغو كمي نقرأي إسابونا يوغو مغاح كالكو هم قري دوران فيلايا يو كينيان مركا هو مسيبوين وحا عيب يفلي حدا إن ورقداس وصوب حدي بشان تون وكصوب حدي حفيسكا وسيركا لنعسي سومالي لان أياسي عن حشو الله هيرو عدانا وحلية وشيدو خدمتا سيدا الواقع بسانية وقال كيبا تدباتي كميني قاسارة وقال كيبا صدنا قران كيبا نورامون يرو أن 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 دهنتي شرقنا الله مرين أو كريستيشن الله أو هو أو هذه دستوري جاه برنامج سياسي عقول الله بالمريو ورغدنا وحكروا كتير عيب تاك سيدران معمولها مدارك معمولها هامها كيد كشداب وريكته وصوص عري أو ليلا سمد ده تاي بي أو تي تي إم 0054 أو صوب حدا 0506 2000 24 wuxuu sheegayaa khidmadda laga qaado maraakiibta barbareedka inta shidaalka fostadi $0.5 oo been cad iyo $1 ay tahay ma garanayo halkii ku dhici jiray 0.5 ka kale oo dhadin uu galana wayta waxa warqadan ka soo daba saaray isaguna wasiirkii ganacsiga oo sheegay isla degreetadii taa ka dambeysay in sadaalkii tuub uu isla cadeeyay yiri lacagta kaydka haamo ay ka qaadaan foostadu waa $1 ee maaha 0.5 ee dollarka ku qabta shirkadana dollarka ku siiya barbara waxa ka jira dhaxal wareejin iyo boo weyn waxa jira shirkado badan oo gaar ah oo la wareegay mashaariic ay muwaadiniin ay qaban kareen waxa iyaduna aad u yaab badan in shaybaarkii qaranka ee $2 million oo dollar galeen ay isagana la furay qaybta dawladda cuntada iyo waxa cosmetic iyo isaga laftigiisa waxa qaadatay shirka la raa contactna sharci aanu marin oo iyaduba jirta waxa kale oo jira mashaariic badan oo halkii dhalinyarada hoos xilliga siiyay xisbi ahaan waxaan soo jeedinayna kow in golaha wakiilada gutaan waajibkooda waa ay joojiyaan heshiiskan sharciga ahaan ee lagu wareejinayo shaybaarka haamaha shidaalka maadaama la baalmaray awooda iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku cad qodobka 3 kontaraad firqadiisa 3aad laba waxaan ku baaqaynaa in shaqaalaha laga eriyin shaqadooda 10 sano ku soo jiray shaqadaas ee khibrad iyo aqoon leh oo la dhowro xeerarka shaqaalaha oo lagu bedelin ajaanib kiriyaara oo aan baahi loo qabin saddex in la geliyo kaydka haamaha shidaalka inta dhow si loo baaro tasarrufka awoodeed iyo maaliyadeed ee uu sameeyay maamulka haamaha shidaal way dul hoganayso ceebo iyo fadeexado musuqmaasuq afar in la joojiyo wareejinta shaybaarka haamaha shidaalka ee lagu wareejinayo shirkadda ajaanibka ee macaashtoonka ah oo loo daayo gacanta qaranka shan in dadka reer berbere ee ku nool duruufaha nololeed cimilo iyo dhaqaale laga joojiyo culayska iyo dadka ajaanibka u badan ee dusha laga keenayo fursadaha shaqo ay qaban karaan oo muddooyinka dambe looga sid buriyayo ajaanib aanay shuruucda ogolayn shaqo muwaadin qaban karo inay qabtaan lix waxaa lagu baaqaynaa reer berbera in ay doorashada qaataan kaalin isbedel doon oo ay doortaan xisbiga wadaay si xuquuqdooda
لوجسوا عليو أو مشاريع الحسبة الكلية دتك جارك على كل ناس موجينا يو لوجسوا عليو جعنت الديجانك هي دتك كله البربراء هذه آه أذبوا ما سنت ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121